السلام عليكم. والله شوقة. You know وحن ربا وصفية. السلام عليكم وعدين السلام يا هذي اللي مقلايو. وأنا جيد إنكو يروح عن سوق قلايا. هل ساعة كذب مركا. وحن ربا ولا ليالو وسيدك دقها ودوبة مسج كان. waxyaabaha isoo gaaraya akhbaaraha isoo gaaraya awgoodaan u soo galay waxa la ii sheegay in meeshi boosaas ahayd maanta wax ka jiraan shaqaan ku jiray waqti badan ba ma hayo laakiin waxaan rabaa inaan dadkayga iyo gabdhaha walaalahay oo leeyahay waxba lagu yeelay boosaas maanta in aan u soo gudbiyo maaragtay taageeradeeda iyo inaan garab taaganahay iyo inaan u digo laba sababood aan u soo galaaya message-ka maanta waxaan u soo galaaya koow inaan gabdhaha walaalahay u sheego inaan garab taagnahay maqaan wax ka sii geedkan inaan garab taagnahay waxaan kalo ya khayraal ahada maqaan waxaan sameeyay ii kaadiya I have no idea what I did. Yeah. Okay. Waxaan ku jiray shaqo marka bareegan soo qaatay waxaan rabaa inaan maareeyo intaan yarta u duubo dadkayga iyo gabdhihii walaalahay ahaa. Waxaan ka hadlayaa waa ogtihiin waa dakadii iyo rabshada ka jirta boosaaso. Ee campaign-ka aan ku jirnay oo ku diideenay dakada in la qaato. Marka waxaan rabaa inaan u sheego gabdhaha walaalahay ah waxa la ii soo sheegay warar aan fiicneyn waxa la ii sheegay in gabdhihii la xirxiray gabdhihii mudaharaaday in la xirxiray dadka qaar waxay leeyihiin waxbaa la yeelay laakiin ma hubo in wax la yeelay caddayntii waxay tusa ma arag weli laakiin xataa haddii gabdhaha la xirxiro waa foolxumo iyo masiibo puntland ku habsatay maantay in gabdhaheedii sharafta lahaa qiimaha lahaa xabsi la geeyo iyagoo xaqooda u diriraaya oo dulmiga iyo duulaanka lagu yahay dalkooda ka diriraaya gabdhaheeni in xabsi lagu xiro yaa in xabsi lagu xiro gabdhaheeni wax aan ogolaanayna iyo waxaan qaadanayna iyo wax aan maqlayna midna ma aha waxaan u sheegayaa laba sababood aan u soo galay koow inaan hal hadal iraahdo gaas iyo waxa uu wato iyo dadka uu ku shaqaysto iyo tan labaad oon rabo inaan ciidanka la hadlo Puntland iyo tan saddexaad oon rabo gabdhaha inaan walaalahay la hadlo waa tan koowaada Puntland maamulkeedow gabdhaha Puntland ee Soomaaliyeed sharafta inaa ka qaadaan ood gabdhaha xabsi gelisaan adinkoo rabo inaa carab u gumaysaan hadalkayga isfacan u dhageysta carabaa rabtaan inaa u gumaysaan gabdhaha Puntland yaa oo aad xabsi gabdhaha ugu guraysaan carab gumaysigeeda yeela wax i geli kara ma aha madaxa i geli karana ma aha wax aan qaadan karona ma aha wax la ii soo sheegay maanta inaa gabdhihii Puntland aad tiraadaan carabaa liidiin gumaynayaa yeela oo xabsi u gelisaan oo raggiina ku daawadaan raggii dhalay la dhashay qabay ay dhaleen inay ku daawadaan wax i geli kara ma aha waxna geli kara waxaan qaadan karnana ma aha ilaa hadda waa iga dhaadhici laada maanta waxaan lahay ii soo duuba oo video tusa gabdhaheeni oo xabsiye la geliyay ii soo tusa wariyaha macaraba gabdhaheena loo gumaynaya haddaa adinku laaluusho soo qaateen gabdhaha yagii sharafta iyo qiimaha lahaa maa xabsiye la gelinaya oo carab loo gumayna waa taariikh cusub waaye on history soomaaliya ka dhicin gabdhaheeni in xabsi loo geliyo carab imaaraad in loo gumeeyo ay yeelaan aad tiraadaan maxaa dhahaa jilbaha u dhigta carab inaad tiraadaan gabdhaheeni wariyaa xaggee ka imaan kartaa dhaqankaas xaggee ka keeni kartaan nimanka maamulka haystoo tuugada ey oo lasoo kiraystayo xaggee dhaqankaa ka imaan karaa inaa gabdhaheeni xabsi inta geysaan asturnaa oo sharafta lahaa
oo qiimaha lahaa oo quruxda badnaa oo Puntland iyo Soomaaliya gabdhahoodii ay ku sharfoonaayeen inay xabsi geysaan iyaga sheekeeya Puntland oo gabdhaheena in xabsi maanta ay ku jiraan oo ragina daawanaayo iyaga sheekeeya goorta aan sida loo gumoobay oo sida gunta loo noqday oo gabdhaheena xabsi loo gelinaayo amaarad gabdhaheena xabsi amaarad loo gelinaayo imaarad yaala ninka xunka ahoo saciid la leeyahay oo kiraysan wariyaha wallaahi billaahi Puntland dhulkaa la dhigaa dhulka boosaaso haddeedaan gabdhaheena soo bixinin xabsiga ka soo deynin within 3 hours waaga hadduu ugu baryo gabdhaheena wallaahi dadaa diyaar garoobay gabdhaha iyaga haddeedaan xabsiga ka soo deynin yaa tan dhacda taariikha ka dhacaysa boosaaso taariikha ka dhacaysa gabdhaheena waa in la soo daayo now ragga haddii xiniinihii laga siibay oo ayna rag ahayn yaa gabdhaha iyagaa damiirka ku haray nalama gumaysanayo dalkeennana annagoo shaahida ma la qaadanayo ma garateen wallaahi inta gabar naga mid ee noosha inaan la yeelaynin waxaa idiin sheegayaa gabdhaha in laga soo daayo xabsiga waay yaa waxaa kaloo la ii sheegay ciidan inay gabdhaha gacmo inay wax ku dhufteen caddayntiisa la ima soo dirin waa la ii sheegay waxaa idiin sheegayaa ciidankow gabdhihiina haddaa taabataan oo carab idinkoo idin soo kiraysatay nimanka cuncunka ah oo mushaarka 200 idin siiya ee saarasan aad gabdhaha iyaga gumaysataan oo dishaan oo dharbaaxdaan wallaahi waa aana idinku maqan waay annagoo dhan imaanayna iskiin celinayna wallaahi inaydan ku nabadgelin Puntland shaatiga ciidankana mar dambe ma xiranaysaan wallaahi shaatiga idinka siibaya haddaad gabadhayada taabataan gabadha annaga haddaad taabataan yaa ood xumaysaan ood xabsi gelisaan wallaahi Puntland waa lisbaran ninka gaasaho waxaan kuu sheegayaa wariyaha haddii adiga lagu gumeeyey oo lagu haysto gabdhaha iyaga lama qabsanaayo nalama qabsanaayo annaga gabdhaha iyaga xabsiga hadda kasoo daa hadda now kasoo daa xabsiga wariyaha haddii lagu leeyahay adiga ha lagula tago annaga nalama qabsanaayo gabdhaha lama qabsanaayo ragow haddaa isdhiibteen ragga Puntland oo haddaa isdhiibteen oo lidin laalusho dalkiinni gadateen oo barqacad suuqa istaagteen oo naftiinni iyo xaar iyo dadkiinni iyo dalkiinni iibsateen gabdhaha iyaga ma yeelayaan taariikhna uma lihin in nala yeesho gaasow nalama yeelanay haddii adi lagu leeyahay nalama yeelanay annaga wallaahi inaan la dhimanaya oo aan la noolaanaynin oo laisku baaba'aya oo boosaaso waxaa la yiri iyo Puntland nabaday nabadi jiri mayso DB Wallnan haysan mayso annaga waa bixaysaa DB Wall waxa soo socdaydaan ogeyn waxa aan abaabuleynaadaan ogeyn gabdhaana wada barnaamijkan gabdho raggii waa la iibsaday gabdhihiyaa kacaaya gabdhihiyaa isxoreynaya xorriyadda gabdhaha ka raadinaya Puntland maanta raggii waa la iibsaday raggii waxay u qaybsameen qaar aashuunka adima iyo qaar la iibsaday oo dharkii iska dhigay oo sharafti iska fiiqay ay u qaybsameen iyo qaar aashuunka adima gabdhihiyaa soo haray gabdhaha isxoreynaya waxaan idiin sheegaa gabdhaha meeshii laga soo daayo waay maanta waa hadlay berrina subaxna waa hadlaayaa abaabulka aan ku jirnana allah og ma garateen wallaahi nabad inayna ahaanin boosaaso haddii gabdhahayga xabsi ku jiraan wallaahi inayna ahaanaynin gabdhaha iyaga wiilalay dhaleen sama ogidin wiilalaa la dhashay haddii raggii waaweynaa laga yeeshay oo la gatay gabdhaha iyaga wiilal bay dhaleen wiilal baana la dhashay waana isdiyaarinayaan dhalinyaradeenni Puntland waa isdiyaarinayaan gaasow meeshaa geli lahayd aa la rabaa gabdhaheena 24 hours lagu qabtay waa inaan soo deysanaa waana mudaharaadeynaa waana diideynaa dekeddana waa la tagayaa waana la lugeynayaa poolna waa la ceyrsanayaa gaasow yaa xiri kartaa yaa xiri kartaa adiga ninka xunka oo saciidahood wadato yaa xiri kartaa noo sheeg yaa xiri kartaa yuu xabsi karaa xabsi yuu karaa yuu caburin karaa xabsi
waxaan u sheegaa gabdhaheena niyadeena idin ka jabin wallahi inaan yeelaynin waa isku xareeyneena pool buntilaan anaga leh nimankii hadii la yeeshay oo ay noqdeen caada qaate anaga aan caada qaate noqonaynin anaga xurriyada keensaneena anaga dalkeena xoreysaneena ku seexo gaaso ku seexo anaga dalkeena xoreysaneena ismadiya diiday dib u wad shacabkiya diiday wariyaha dad development ay taa dalka la dhisaayo manal ku qasbaya sandulmiya developmentiga development ma waa tuugo waa xaraash magaratay waa bixaysa dib u wad ana ku sheegaa waa bixaysa ciidankan u hal aan la hadlaya you know u dambayn waqti badan ma heesto ciidanko wallahi tuu tahay in ka dhigaaya magaciidiina sawiradiina meelaha lagu dhijinaa darbiyada waa la isoo sawiraa nin kasta oo gabar buntilaana in yar si xun u eega sawiradiina meel baan ku dhijinaynaa taariikh xumada kaa raacda waa lagaa sheekeyn doonaa waxaydan taariikh u lahayn haddaa maanta bilowdaan oo gabdhihiina carab aad u gumaynaysaan wariyaa imaaraad inad soo karayso ood gabdhihiina wax yeeshaan sawiradiina la isoo diraa meel walbaan ku qoraynaa magacyadiina waa laidinka faanayaa haddaan laidinka faanin ina faaraxi ma dhalin haddaan laidinka faanin haddaan laidinka faanin oo laidinku qoslin oo taariikhda aydaan gelin xaaraani maa laigu dhalay gabadhiinna seefar u saartaan carab wariyaa carab idinka idin wadato iisoo dira sawirada sawiradaa la iisoo diraa wallaahi ninkii ciidan ah oo gabar asoo saa u eega la iisoo sawiro taariikhda meel walbaa idinku qoraaya gabar dambo idinla hadlaysana ma leh kuwa aa qabtaan oo idinka furanaynaa gun baa noqonaysaan la calaamadiyey karoos la saaraya karoos wariyaa car gabartaabo ninka gabar xabsi ku ridayo waa inaa hadda soo daysid hadda waa inaa soo daysid gabdha kuma dhacdaan gabar annagaa inaa xabsi u gelisaan nin caraba awgis wariyaa sawiradaa la iisoo diraayaa haddaanan idin naadin haddaanan magacyadiina meelaha ku qorin haddaanan idin sheegin haddaan gabdhaha laidinka furan haddaan xaaraan laidinka dhigin najaase ah inayaasiin ma ihi intaasaan kusoo koobayaa gabdhaheenna waxaan leeyahay waa mintideynaa haddiina loo hanjabo amba waa lii hanjabaa maalin walba haddiina la caayo haddiina la xumeeyo waa is-xoreynaynaa annagaa damiirka nagu haray nimankii waa la iibsaday nimankii xaraashay noqdeen buntilaan raggeedii xaraashay noqdeen mid aashuun ku adimayo mid laaluush qaatay noqdeen gabdhaheenna xaraash dalkeenna xoreysanayna haddii lagu caayo haddii lagu dharbaaxo taariikhaa qormaysa taariikhaa qormaysa haddii lagu caayo haddii lagu dharbaaxo haddii lagu xumeeyo taariikhaa qormaysa taariikhaa qormaysa cargaasoo gabaraan leenahay wax ku samey wir waana la isu soo noqonaa berina waa hadlayaa ballan waxaa iga ah inaan halkaas soo fariisto maalin walba gabdhaheenna hadda in la soo daayo waa hadda now odayaasha isimadiyow waa ceebaysantiin ogaada isimadiyow odayaalow ragow waa ceebaysantiin gabdhihiina haddii caawa ay xabsi u hoydaan waa ceebaysantiin taariikhaana gasheen caraba idin wada kiraysatay idinkoo dhan gabdhihiinii aad dhasheen oo dalka badbaadinaya in xabsi la geliyo waa taariikh cusub waa taariikh cusub yaa raggiina guryaha jiifaan gabdhihiina xabsi la geliyo weli ma dhicin weli ma dhicin raggiina shaah cabaayaan oo qosqoslayaan la kiraystay gabdhihiina xabsi jiifaan dalka iyagoo difaacaya taariikh waa rag ma jiro buntilaan dumaraa haray anaa hadda dhahay har nin ma jiro gabdhihiinni oo xabsi lagu guraayo ma ragaatiin wariyaa carab imaaraad idin soo karaystay oo gabdhihiina xabsi lagu guraayo calaa kulli xaal waa soo galaa berito gabdhaheenna waxaan leeyahay dhexda xirta wallaahi annagaa dalka badbaadsanayna nin ma harin nin ma jiro gabdhow berito jidka mara weer xirta dagaalaan ku qaadaynaa ragga tuugada ah oo dalkii iyo dadkii iyo ummaddii xaraashanaya oo isdhiibay rag ma jiro waa isdhiibeen anaa idin dhahay waa isdhiibeen rag buntilaan ma jiro waa isdhiibeen
waxa sameysan hayeelina dakadeena wallahi ina la qaadanaynin waasan ku balanay gabdhow hadii dakadeena la qaato rag ma jiraayo wiilal ma jiraayaan caruur ma jireeso nolol dambe jirmeysa dakadeena hadaan yelno in la qaato wallahi in nolol dambe jireynin sharaf dambe jirmeysa ragii waa aragtan si isu dhiibeen ragii waa la yeeshay la qaaday ragii gabdhow idinka haray hayeelina xabsi ya sheegtay shan boqol oo habeen hadii xabsina lagu xiro ya hayeelina حبس محوية نينك أسكريغا أو وحا وليغا قدملا أو بنتلا عودة شي أو قبضو دي انتوك حيايو أو حبس قليو إمارات سقو وشقينايا وايغا قدملا عده وايقلي لعده وايقلي لعده هي تاريخة قدميسو وحاين اللاي هاي قبضو دحدي حرتا هاوش كو هادي كو تاي كو كو آنيغا ومانو بمسيشال يسو درا اللاي نايا محا دالك هورماركو ودي دنتا وحان كوير آنيغا مرايكان انشوغا عد يا والله انت هنشبات يا عي لي صدره نمن لكريستي او غاس او ذكريسن او توغا يا توغا ايغان ميلان كوب سندونا ما غرتين ميلان كوب سندونا والله اني داني ام سنينين تاريخا سوتا ما غرتين بنتلان قبلها حريسناي قبلها اسكله رغي وال ايبسدي هدا رغتين هلا واكا ساي قبلين حبسيد كسو صار قبلين يا عرب لو كرينا وريا قبلين يا عرب لذين يا يالا او لذين غوميو waxaa idin leeyahay dagaalka duqo ya maanta koow gabdhaha Soomaadan taaban maanta koow yahay maanta koow yahay ala kulli hal intaas aan ku soo gabagabeenaya awlaa heesatadan awlaa iga dhac maanta oo hadar meesha ka soo baxay laakiin barito barito baan soo galaaya hadaan gabdhaha la soo deynin taariikhda dhaceyso wiilasha yaryar ee dhaleen iyo walaalood noo is diyaarinayaan gaas wax geegelisa waxa isku furtay dagaal beech cusub isku furtay waayo gabar kasta nina dhalay nina qaba nina la dhalatay you have to know that gabdhaha meel cilaa laga ma keenin somogid waa lis organize gareena guriyahan la idin ku soo galaaya gabdhaha now ina si deesin wa intaas on ku soo kooba now ina si deesan gabar dhamaan farma saari kartaan hadaaba mudaharaadeena hadaaba boqolaal iyo kumanaan noqonayna gabdhaha hada far saarteen ya waa bis ceebeysan ba ala kulli hal gabdhuhu laaluush ma qaataan waxan ku soo gabagabeena gabdhuhu lama laaluush gabdhaha tuuga ma aha oo dalka ma xaraashtaan ismi iiyaan oo lama iibsada gabdhaheena reer Puntland wariyaa gabdhaheenu xaraash ma aha ismi quraayna is iibiyaan haddii aadinku is iibiseen oo suuq istaagteen gabdhaheena ismi iibinayaan waa ina soo deysaan now tomorrow 24 hours aadin qabanay soo daay gabdhaha intaas aan ku soo koobaya anu halkaan ka soo hadlaya gabdhahaygi iyo dadkeygina waa isku xiranahay waan iska warqabnaa wallahi inayna suuneyn waxa wadigaaso db wall adiga orodal ninkaga saara Puntland orod idinku carareysaan ana idin tusay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh